بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لهيga sharafta leh meel kasta adduunka joogtaan allah subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiin ha dhaafo. walaalayaal, allah subxaanahu wa tacaala waa xakiim, waa naxariis badan yahay. wuxuu noo soo diray rasuul sala allahu calayhi wasalam. rasuulkaasi wuxuu ahaa raxmad ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunka dhan u soo diray. wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. ilaahay subxaanahu wa tacaala sideedaba mar walba wuxuu nala doonayaa khayr ayuu nala doonayaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu noogu yeerayaa. wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfira. ilaahay subxaanahu wa tacaala janno iyo dembi dhaaf ayuu noogu yeerayaa. saas darteed nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam ujeedooyinka loo soo diray waxaa ka mid ahaa inuu dadka u bishaarayn jiray, dadkana xumaanta uga digi jiray. waxaa jirta walaalayaal waxaa la yidhaahdo dembiyada yaryar ama dembiyada la dhayarsado oo runtii aad iyo aad khatar u leh. nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasi muxuu ka yidhi? sidaad ogtihiin dembiyadu labay u qaybsamaan. dembiyo kabaa'ir ah oo dadka badankood way iska ilaaliyaan dembiga weyn inay ku dhacaan, sida ribada, zinada, dilka, mataqaanaa iyo dembi kasto ay shareecada naclad ka rakibtay ayaa la yidhahdaa kabiiru. laakiin meesha aan ku hoobannay oo aanu ku daadannay waa dembiyada yaryar. nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi dembiyada yaryar iyo tusaalaha uu ka bixiyey maxay tahay? nabiga calayhi salaatu wasalaam rawa alimaamu axmed can sahl ibni sacdin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam iyaakum wa muxaqaraati adunuub. waxaan idinkaga digayaa idinka iyo dembiyada yaryar ayaan idinkala digayaa. fa ina midla muxaqaraati adunuub, tusaalaha dembiyada yaryar waxay ka mid yihiin ka mathali qowmin nazaluu bibatni waadin, sida qolo safar ahayd oo degtay meel tog ah oo mataqaanaa god ah oo gaajaa qabatay. markaas waxay go'aan ku gaareen inay cunto karsadaan oo ay dab shitaan. laakiin dabkii maxaa laga samaynaya? xaabo ayaa laga samaynaya. xaabada waa taqaanaa walaalayaal, waa waxyaalaha yaryar ee laisu keenay, laan halkaana caws wax yaroo jabay ayaa laisu keenay. xataa jamacuu maa andajuu bihi khubsahum, ilaa ay ka aruuriyeen wax ay markaa cuntadooda ku karsadaan. u fiirso tusaalaha, fahan. waxaa lagu yidhi xaabo ayaa la soo ururiyay. xaabada markay firiirsan tahay wax weyn ma ahan, waa waxaan daad ka qaaday, laanta halkan taalla waxaan taalla. laakiin markii laysu keenay awood ayay yeelatay, dab ayay noqotay, cunto ayaa lagu karsaday. dembiyadana sidaasoo kale ayay ka dhigan yihiin yaryar. marka hore waad dayalsanaysaa, mid baad qaadanaysaa, mid kale ayaad qaadanaysaa. nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina muxaqaraati adunuub, dembiyada yaryar mataa yu'khad biha saaxibuhaa, qofkii sameeyey marka loo qabto oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula xisaabtamo, waxaa laga yaabaa oyba dhacaysaaba inay haligto oo mataqaanaa sabab ugu noqoto inuu naarta ku dhaco, walciyaadu billaah. saas darteed walaalayaal, dembi kasta oo yar wuxuu kugu sii ridayaa dembiga weyn. waxaad ogtihiin dad wanaagsanaa oo khayrka lagu yaqaanay oo fiicnaa ayaa haddana mataqaanaa la imtixaamay, oo sababtuna waa maxay? dembiyada marka hore yaryar ayaa dembiba dembi u dhiibay, ilaa markii dambe ay ku dhiiradeen inay xumaanta la yimaadaan. ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu acraaf wuxuu nooga sheekeeyey ninuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inuu aayadihiisi siiyey. waa taqaanaan qisadiisii. allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashayطaanu fakaana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. إلهي وحليه واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا الشاق وككر آخر كي أن آياته النسيني فانسلخ منها وكسبت آياته إلهي وكتغي faatbacahu shayطaanu, shaydaan ayaa raacay. normally shaydaan ayaa la raacaa, laakiin ninkan intuu ka gaaray baadinimo iyo xumaan, shaydaan ayaa ku dayday. saas darteed ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faqsusi ilqasasa, oga sheekee, oga qiso qisooyinka noocan oo kale ah. maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay wax ku fahmaan, ay ku gartaan. haddaba walaalayaal waxaa loo baahan yahay inaan ilaahi subxaanahu wa tacaala weydiisanno inaan xaqa ku sugnaanno. waxyaalaha ugu weyn oo xaqa nagu sugi karana waa inaan ka fogaano dembiyada yaryar. sidoo kale waa inaan qur'aanka akhrinna,
سبحانه وتعالى وحليه وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة يا قال دي وحي يرادين القرآن كهالمر هدي جوجل قصوصين الله محمد عليه الصلاة والسلام أيام حي ودعي ويسا سيداس إلهي أسوك جواب وحي يرادي كذلك لنثبت به فؤادك قرآن كوحان ترتيب وقصو الدجني إن أن قلبك هذا كسوغنو قرآن كأخرستا قرآن كدقيستا قرآن كبرتا قلبك أيو سوغيا ساس درتيد دعادي سورة كجرتي آل عمران محلية ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا إلهي وقلوبتنا هالليحنين بعد إذ هديتنا انت آدنا هنونسي كذب نبي عليه الصلاة والسلام دعوينكي سوقو بدنا وكدو حيسنجر وحكمدها يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك إلهي قلوبته رقرقو قلبي دينت هذا كسب يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك إلهي قلوبته رقرقو قلوبته إذا كسب طاعة هذا ولا ليال أن إلهي سبحانه وتعالى كعب صنو مروا البنا إلهي سبحانه وتعالى حسنه وناقنا كد ذالنو إلهي سبحانه وتعالى هيدين كراميو مالك استاجوكتان ولكن ناصر عدعيدو دين له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.